السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعان او وناكسان ادي لحانتين باقيار تهوض النوغو هيلان ملبون نقدا ونيسان دفاع عالمكا واحد كسو دواتان وروحو حلي تبنتينا وراء تلفشنكو يدين كتا لقلي واركانين تسول ان شاء الله وحايدين قدر يقدونتو انا قو الهان محمود عبدالي الهان لكي قد بدا وراركينا وقدر كرونا وحاكم اذا burburinta cadawga iyo fashilinta weerarada gixisada ee lagu dhibaateeyay shacabka waxay ka mid tahay waajibaadka loo idmaday ciidamada Jubaland waxaana ciidamada arintaasii ka duulaya ay xalay fashiliyeen weerar kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday degmada Afmadow kaasoo khasaare badan loogu geystay argagixisada Al-Shabaab dib u soo laabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhabarjab ku tahay cadawga ay dhibayso isku duubnida iyo nabadgelyada dadka Soomaaliyeed dhismaha ciidanka xoogga dalka qaybta Jubaland meel gabagaba ah ayuu marayaa waxaana arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta Jubaland haddii run ahaantii la tayeeyo dhinaca tababarka dhinaca disibliinka dhinaca qalabeynta waxaan qabaa in dalkooda ay haamahay argagixisada iyo nabadiidka banaystay daadinta dhiigga dadkeena la dagaalankooda waa mas-uuliyad saaran dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed saaka oo ay bishu tahay bisha saddexaad ayaa dagaal wuxuu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Suuj waa wasiirka warfaafinta Puntland oo sheegay in ciidamada Puntland ay muddo 72 saacadood ah ku soo aftarayaan koox Al-Shabaab ka tirsan oo lagu arkay dhulka xeebaha Puntland. Waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi oo maanta gaaray magaalada Muqdisho isla markaana kulamo la qaatay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa kulamadaasi ku ballan qaaday inay xoojinayso taageerada Soomaaliya. Dawadeel kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon dalka gudihiisa. Akhbaaraadkan idinka hayno, dhinaca caalamka idinka hayno, qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah musharrixinta Hillary Clinton iyo weliba Donald Trump ayaa guulo waaweyn ka gaaray doorashadii hor dhac ahayd ee ka socotay dalka Mareykanka. Qodobadan iyo qodobo kale faahfaahsan baa u diyaar garoobay faahfaahintooda dhammaystiran, balse qadaradeega bulshada.